kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee somalilan qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya waxaa leenahay gogol nabadgelyaaan soo dhigaynaa talada waa yeelanaynaa ha ka baxeen majidhoo majidhooy majidhooy ka baxa laascanod hadaa ka bixi weydaan garowena dhex mari doonta garowe nacam garowena dhex mari doonta aya laascnoodhexmara faysal cali waraabeh oo weerar toosah ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud somalilan oo diiday in ciidamadeeda ay ka saarto gobolka sool hub arruusi ka socda laascaano iyo dagaal marka laga cabsi qabo inu ka qarxo magaaladaasi qodobadaasiyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreyneen faysal cali waraabeh ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa isagoo ku eedeeyey waxa ka socdaa eeh sool inay wax ka og tahay dowladda xasan sheekh maxamuud uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka howciidae somalilan faysal cali waraabe ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toos ah ugu eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey usoo martay dalkan inay qeyb ka yihiin waxaana ka og yihiin xaaladda laascaan iyo dagaalada socda waxa uu sheegay in ujeedka logo gul leeyahay ee tahay buburinta iyo sidoo kale duminta midnimada somalilan sida hadalka uuu dhigay guddoomiyaha xisbiga ucid ayaa sheegay in ururka ay ku midoobeen dad horey madax soomaaliya uga soo noqday ay wadaan qorshe somalilan lagu burinayo oo ay ka dambeeyaan kacdoonkalaascaanood waxaa cad in qorshihii la doonayay in somalilan lagu baabi'iyo ee kooxda g ay waday in uu weli sidii sii u socdo waxaa jirta adduunkii laga raadiyey probagando ciidan ka badan oo wax beeninaya la waayay maadaama dowladda muuse biixi ay hadda iska sii qaribtayba ayuu yidhi feysal cali waraabe waxa uu sheegay in kooxda uu g ku sheegay ay sidoo kale qorshayaashan in ay kiciyaan dadka reer awdal ay doonayaan qorshod inuu ku jiro laakiinse ay dadka reer awdal diideen oo ay u sheegeen inay xor yihiin sida hadalka uu u dhigay waxa uu sheegay in somalilan loo adeegsaday quwado hsheeye si loola dagaalamo laakiin ay somalilan xataa jaarkeedah iska eriday isaga oo cambaareeyey eedeyntii ay somalilan u jeedisay dowlad deegaanka soomaalida ee etoobiya waxa uu ku baaqay qorsho cada in laga yeesho xaaladda laascaano isaga oo sheegay in dadka deegaanka laascaanood iyo somalilan aanay dagaalamayn ee xoogo kale kusoo duuleen gobolka sool faysal ayaa ugu dambeyntii wuxuu hambaliyeeyey milateriga somalilan isagaoo wax laga xumaado ku tilmaamay dadka leh ciidanka somalilan ee ha laga saaro gobolka wax laga xishoodo weeye in la yidhaaha ciidamada dhulkooda jooga naga saar taasina ma aqbalayna uyu yidhi faysal cali waraabe sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suragal ahayn in xas sheekh maxamuud laga aqbalo dabinka somalilan uu u dhigayo oo uu sheegay in ay doonayaan isaga iyo xulifadii hore ee farmaajo iyo tiimkiisii in somalilan qadiyadeeda iyo midnimadeeda ay dumiyaan wuxuuna sidoo kale tilmaamay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hubiyo saanad militari kasoo diray magaalada muqdisho isaga oo sheegay in xitaa qeyb weyn uu ka yahay horinta colaadda ka taagan magaalada laasacaano ee xarunta gobolka sool faysal cali waraabe ayaa sheegay in somaliland la doonaya in laga dhigo sida koonfur oo kale wuxuuna tusaale usoo qaatay waxaa ka jira xamar in la doonayoy in sidaas oo kale argixiso lagu beero sida uu sheegay deegaanada maamulka somalilan somalilan ayaa diiday in ciidamadeeda ay ka saarto gobolka sool waxayna si cad u sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin in ciidamada ah ay kala baxdo gobolkaasi arrintan ayaa waxay ka dhignaan doontaa in gebi ahaan ay fashil ku dhammaanayaan wadahadalladii garwadeenka ka ahayd etoobiya ee lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo reer sool iyo somalilan oo dagaal culus uu ka dhexeeyo shir ka dhacay ee magaalada hargeysa ho u dhexeeyey madaxweyne muuse biixi guddi ka socday ee odayaasha dhaqankii ee isaga taageersan iyo siyaasiyiin reer somalilan ah ayaa la sheegay in lagu gurfeeyey xaaladda ka taagan gobolkaasi sool iyo sida loo xakameyn karo ilwareedo rasmi ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne biixi uula kulmay qaar ka mid a salaadiinta taageersan guddoomiyaha guurtida wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha ucidda oo ay isku afgarteen inaysan jiri karin tallaabo ciidan la bixid ah fesal waraabe ayaa isagu qirtay inaysan aqbarin sool laga saaro ciidanka somaaliland qaar ka mida culimada diinta ee somalilanna hoomaamo ka hor la kulmay muuse biixi ayaa weriyey in uu ka oggolaaday in dagaalka la joojiyo ciidamadiisana ka dulqaado magaalada balse taasi ay guuldareysatay waqhtigan sida muuqata toddoba maalin ka hor madaxweyne biixi ayaa wafdi ka socdaa dowladda etoobiya uu sheegay inuu ka tashan doono go-aanka u dambeeya kaaas oo ugu dambeyn noqday inuu qaato ama in uu iska iloobaba in ciidankiisa uu ka saaro gobolka sool iyadoo ay horay ismada sc dalbadeen in ciidanka somalian laga saaro dhulkooda si xaaladda loo qaboojiyo balse waxay u muuqataa in mar kale xaaladdu faraahi ka sii baxayso xilli hubarosi iyo sidoo kale qabanqaabo dagaal xoogan oo dhexmara somalilan iyo sidoo kale reer eh dhulbahante marka laga dareemayo laasacaano iyo duleedkeeda waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada laasacaano gaarayay ciidamo lowda dhinac ah oo iyaguo gurmido xoogan siinaya sc snm oo isku war fadhiya dhulka buroleyda ah ee duleedka magaalada laasacaano xaaladda laaska ayaa mar kale sii cakrinaanaysa waxaynau muuqataa in muuse biixiyo jabhaddiisa esanam ay ku miyal adeegayaan in dagaalka ay ka wadaan ee laascaano u yahay mid xaqu dirira lamaoga sida xaaladu ay noqon doonto iyo waxa ka dhalan doonaa arrintan dhinaca kale somalilan ayaa xayraado kusoo rogeysa dadka hantida ku leh magaalooyinka somalilan ee ka soo jeeda s c warar hordhaacah ayaana caddaynayaa afar qof oo ay labo siyaasiyiin yihiin oo hantidooda laxiyiri doono kadibna ee loo xaraashi doono haddii loo baahdo ganacsade maxamed jabutaawi ayaa lagu bilaabay iyadoo gurigiisan la xanibay loo haysto guriga madaxtooyada somalilan ee laascaanood iyo xarumaha maamulka looga qabsaday somalilan dagaal halkaasi ka dhacay masar godane ayaa saxiixay oo ka soo jeeda gobolada s c in lala wareego dhulka jabuutaawi uu ku leeyahay deegaanada kale ee somalilan ee ka baxsan dhulka sc xaaladda ayaa mar kale isbeddeleysa waxayna u muuqataa in xiisada somalilan iyo gobolka sool ay mar kale sii adkaanaayso markaasna ay isku beddelayso beegsi toosa iyo arrin qabiileed iyadoo markii hore tarketku uu ahaa keliya la sacaanood balse markan xaaladu ay ku soo fidayso guud ahaan deegaanada kale ee maamulkaasi warar kale ayaa sheegaya in xarunta ciidanka sirdoonka somalilan ilaa iyo maanta ae ka socdaan gadood ay sameeyeen ciidamada sirdoonka iyo saraakiisha oo ka cabanaya afar qodob sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow dhow saraakiishaasi waa midda koowaad ee gunnooyin ay qaadan jireen ayaa laga joojiyey tan iyo nofembar akumidda labaad ee wiilu dhale madaxweyne biixi oo ay sheegay inuu caadis ku hayo sameysayna koox isaga u gaara oo u furisa dhagarooyinka iyo shirqoollada midda saddexaad ee ciidan gaar ah oo la sameeyey taas oo keentay in ciidamada la kala darajo saraysiiyo iyo midda afraada waa qaar ka mid ah oo la xiray xilalka laga qaaday markii ay diideen amre la siiyey aanan la aqoonin ee halka lagu hayo iyo sababta loo xirhay intaba wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin oo u tegay ayay diideen inay albaabka furaan waxayna dalbadeen keliya in ay la hadlayaan madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi howqura guud ahaan saxbey alwanageynta wararkii ugu dambeeyey xaalada sooltan iyo kulan dambe waxay kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo